بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت عشر كيني أفراد كبحة برع أونلاين تويتر عينو قادم طولنا تبتر كين كوكو ذا جرنينا وحوي سنويف وحن سوق قادم عشر كي عشر كين كهري يي بروبرتيز أوف سنويف عينو سوق قادم أنت وحن يوغينا قضب كان دولار إفكت يا هيومن إير هذا قضب بين ما أنت دول استاقي طولنا dollar effect waa maxay muxuu ka hadlayaa maxaa aynu ku baran doonaa dollar effect aynu in doonaa waaye dollar effect wax kale ma aha waa frequency change inuu frequency-geenu u muuqdo inuu isbedelayo sooraska codka soo saaray waa sidii uu laakiin marna inaga ka durkin mar sooraska inaga durkaya sawnki marna wuu isdhimayaa marna wuu kordhayaa لكن صورتك سونك سونك كصوب حي فريكونسي يسو اسمه بدلو لكن وحو أمه قناة إنه فريكونسي يعني اسمه بدلية إنه فريكونسي يعني ها اسمه بدلية ركعت كأنه اسمه بدلية دبل ريفت محن ولا كرنا هو عبارة change of frequency وأمه قشرة إنه فريكونسي يعني أمه غضو إنه اسمه بدلية عبارة أو real ما real frequency معها wuxuu u muuqanayaa in frequency-geenu isbedelayo of sound wave motion one there relative motion between source and observer is known as Doppler effect markuu frequency-geenu wuxuu u muuqanayaa baa leeyahay inuu isbedelayo u sound ku leeyahay xilmo u muuqanayaa markuu jiro waxa loo yaqaan relative motion waa maxay socod labadii shay sooraskiiyo iyo muxuu ahaa iyo observerkeeni shay qofkii dareemaya codka iyo sooraskii codka soo saarayay midkood kolba waa inuu dhaqaaqaya socod waa inuu sameynayaa kaasaynu naqaanaa Doppler effect saddex case baynu kala qaadan Doppler effect-geena maruu sooraskeenu soconayo mar observerkeenu soconayo sheegay qofkii codka dareemaya ama sheegay codkii noo dareemaya uu soconayo iyo maray labaduba soconayaan sooraskiiyo ay soconayaan baa waxa loo yaqaano iyo observerkuba soconayo case-ka koobaad source moving sooraskeeni baa soconaya maxaa dhacaya markay labaduba taagan yihiin markuu sheegay observerkiina taagan yahay sheegay sooraska soo saarayna uu taagan yahay codka aynu dareynaa waxaynu ku magacownaa real frequency actual frequency truth frequency magacyadaas oo dhan waynu odhan karnaa waa frequency uu sheegu lahaa weeya markii labadaba sheegu taagan yahay frequency-ga aynu maqlaynaa codka aynu maqlaynaa frequency-giisu waa ka soorasku toos u soo saaray haddii uu soorasku dhaqaaqo dhaqaaqaasi laba mid kun buu noqon inuu xagga towards the observer usoo dhaqaaqo xagga observerkiina inuu usoo dhaqaaqo iyo inuu away observer u noqdo mid ka sii durkaya observerkiina inuu noqdo labadaa case buu noqonayaa markuu sooraskiinu soconayo waaye haddii uu soorasku kusoo dhaqaaqo xagga usoo dhaqaaqo xagga observerka frequency-ga aynu dareemayna wuxuu ka badan yahay kii aynu ula baxnay real frequency-ga frequency-ga aynu dareemayna wuxuu ka badan yahay frequency-geeni realka ahaa ama truth frequency-ga frequency-gii dhabta ahaa uu ka badan yahay qodobka labaad case-keena saddexaad soorasku wuxuu u dhaqaaqay away from the observer wuu kasii fogaaday observerkeeni buu ka durkay frequency-ga aynu maqli doonaa wuxuu ka yar yahay kii real frequency-ga ahaa real frequency-geeni buu ka yar yahay dee formulooyin baa aynu isticmaalnaa inta badan formulada aynu isticmaalayna markaynu observerkeena doonna inay frequency-giisa la soo baxno waxaynu ku helaynaa fi waxay kuula mid tahay fi divided by fi plus us times frequency real frequency times real frequency real frequency-geeni uu lahaa intaanu dhaqaaqo shayga aynu ku dhufan doono observerkan frequency-gu maqlayo haddaynu calculation ahaan kula soo baxayno tan waxa weeyaan waxa weeye
waxaan odhanaynaa waxaynu kusoo saarnay xisaab badaweyn baynu kusoo saarnay iyo dhegteennu inay noo dareemeysa aynu kusoo saarane haddaynu calculation doonna inaynu kusoo saarno frequency-ga observer-kaas uu maqlayo waxaynu ku helaynaa frequency-geenna v divided by v plus us us tani waa maxay waa isbiidhka uu ku soconayo soruskeenani waa isbiidhka uu ku soconayo soruskeenani oo aynu ku dhufanay real frequency-geeni calculation ahaan saasaynu kula soo baxayna kanna saasi la mid a frequency-geena waynu la soo bixi karnaa inagoo calculation isticmaalayna frequency observer waxaynu ku helaynaa v divided by v minus us times real frequency times real frequency calculation ahaanna frequency-geena saasaynu kula soo bixi karnaa waaya qaybtaasi waxaa weeye soruskeenu markuu dhaqaaqayo soruskeenu markuu dhaqaaqayo wey bal aynu u tagna kayska labaad oo ah observerkeenu inuu dhaqaaqayo observerkeenu markuu dhaqaaqayo isagana maxaa dhicin horta labada xaaladda koowaad inay labaduba atrasti noqdaan observerkeenu waa atrasti soruskeenna waa atrasti frequency-geenu dareemayna kaa shaygu markay labaduba atrasti yihiin frequency-ga observerkeenu dareemayo waxaynu naqaanaa real frequency ama actual frequency ayaynu naqaanaa kuwan kale aynu dareemi doonnana abaran frequency weeyaan abaran frequency labada shay laakiin markay taagan yihiin frequency-ga aynu dareemi doonno real frequency haddii shaygu labada shay midkood dhaqaaqo frequency-ga aynu dareemi doonno waxaynu u bixin doonaa abaran frequency kayskeena b kays b observerkeenni baa soo dhaqaaqay towards the source buu usoo socdaa xaggii soruska codku ka baxaya ayuu ku soo socdaa frequency-ga aynu dareemayno wuxuu ka badan yahay frequency-geenni koowaad buu ka badan yahay ama real frequency-geenni buu ka badan yahay kayskeena labaad sorusku dhaqaaqayo observerkeenu dhaqaaqayo waa away from the source soruskeena inaynu ka durugno soruskeena inaynu ka durugno soruskii markaynu ka durugnay frequency-ga aynu maqli doonno wuxuu ka yaryahay real frequency-geenni uu ka yaryahay real frequency-geenni ayuu ka yaryahay marka soruskii markana observerkii baa inoo dhaqaaqaya isagana calculation ahaan waynu kula soo bixi karnaa frequency of observer waxaynu ku helaynaa frequency-gu observerkeenu maqlayo waxaynu ku helaynaa v plus us divided by v times real frequency times real frequency haddaynu doonna kan inaynu soo saarna frequency-giisana isagana waxaynu ku heli doonaa v minus us divided by v oo aynu ku dhufanay waxa loo yaqaano real frequency-geenni real frequency-geenni kaasina waa markuu observerku dhaqaaqayay bal haddaba markay labaduba dhaqaaqayaan labadeennuba markay dhaqaaqayaan iyagana maxaynu ku helaynaa maxay frequency-geenna keebaa badan doona ma isku mid baa xaaladahaasaynu eegaynaa abaran frequency-gii real frequency-geenni ayaynu la soo baxayna eeda labaduba way taagan yihiin soruskii oo observerkuba way taagan yihiin frequency-geenu dareenay waa real frequency waayo hadduu labadii shay isku dhinac isku jiha usoo dhaqaaqaan gaadhigiina uu soo dhaqaaqay adiguna xaggi gaadhigu uu soo dhaqaaqay baad adiguna u soo dhaqaaqday isku dhinac isku jihaad usoo dhaqaaqday labadiinu iska hor timaadeen oo isku soo socotaan labadii shay markay isku soo socdaan frequency-geen maxaynu ku helay frequency-ga labada shay isku soo socda frequency-ga observerkeenni markaa uu maqlayo wuxuu ka badan yahay real frequency-geenni real frequency-geenni uu ka badan yahay haddii labadii shay sii kala socdaan ay isdhaafeen oo midna xaggaas u socda midna xaggaas sii socda labadii shay observerkeenan frequency-gu dareemayo wuxuu ka yeeryahay real frequency-geen real frequency-geen uu ka yeryahay marka saddexda case hadduu markaa waxaynu ka qaadannaa meesha haddii shaygu uu kusoo socdo shayga kale frequency-geen wuxuu u muuqanayaa inuu kordhayo haddii shaygu uu kasii socdo shayga kale frequency-geen wuxuu u muuqanayaa inuu ka yaryahay real frequency-gii bal iyadana formulada aynu ku helayno iyadana maxay inoo noqonaysaa
formuladaynu ku helayno markii labada shay isku soo socdaan observerkeena frequency-giisa waxaynu ku helaynaa v plus us divided by v plus us oo aynu ku dhufanay real frequency-geenni oo aynu ku dhufanay real frequency-geenni real frequency-geenni waayahay taasi waxa weeyaan waxa loo yaqaano maxay marka labadii shay isku soo socdaan ku helaynaa waxa loo yaqaan haddii labadii shay isku soo socdaan frequency-geenni ku helaynaa labadii formula aynu soo aragnay ayaynu isdhex gelinaynaa labada formula aynu hore u soo aragnay maxay ahayn waxay ahayd markii labada shay isku soo socdaan soros observerkeenu wuxuu ku soo socdaa shaygii kale formulada inaynu adeegsanayna taa oo aynu ku darsanay tan kale oo iyaduna ahayd observerka frequency-giisa waxaynu ka helaynaa v divided by v minus minus halkaas waa minus ya minus waxaa loo yaqaano us halkana waa plus us oo speedka uu ku soconayo soroskiin ayaynu ka jaraynay speedkii uu sorosku lahaa marka formulada oo ah frequency of observer waxaynu ku helaynaa v loo qeybiyay v minus us times frequency formulada ya tan aynu isdhex gashanayna dabeetana waxay noo soo baxday frequency-ga observerkeen v plus us oo ah formuladan oo aynu u qeybinay v minus us oo aynu ku dhufanay real frequency-geena aynu ku dhufanay real frequency-geena tanna formuladeedu iyaduna waxay noqonaysaa observerkeena frequency-giisa waxaynu ku helaynaa iyadana waxaynu ku helaynaa labadan formulo aynu haysanay tan iyo tan labadan formulo ayay isdhex gashanaynaa oo maxaan leenahay v minus us divided by v plus us oo aynu ku dhufanay real frequency-geenni real frequency-geenni fiidan waa real frequency real frequency formulada frequency-ga dambeynu ku wada dhufanayna waxaa afartaa muxuu ahaa lixdaa formulo ayaynu adeegsanaynaa kayska lagu weydiiyey unba kolbay ku xidhantay formulada adeegsanayso ta koobaad waxay ahayd observerka frequency-giisa waxaynu ku helaynaa v oo loo qeybiyey v minus us times frequency oo real frequency ah taas observerka frequency-giisa waxaynu ku helaynaa tan kale markuu soroskeenu kasii socdo observerka v oo lanu qeybinay v plus us times frequency hadduu observerka kusoo socdo soroskeena isagana waxaynu ku helaynaa v plus us divided by v times frequency hadduu observerkeenu kasii socdo codku uu maqli doono frequency-giisa wuxuu noqonayaa v minus us divided by v oo aynu ku dhufanay frequency-ga haddii labadii shay marna isku soo socdaan marna ay sii kala socdaan labada formula aynu kala adeegsanayna markii labada shay isku soo socdaan observerkeenna waxaynu ku helaynaa frequency-giisa v plus us oo aynu qeybinay v minus us times frequency haddii labadii shay sii kala socdaan observerka frequency-ga uu maqli doono waxaynu ku helin v minus us divided by v plus us times frequency lixdaa formulo ayaynu adeegsanaynaa markaynu doonna observerka codku maqlaya ayaynu rabnay inaynu soo saarno applications of Doppler effect hal mid ka mid ah examples-ka aynu soo qaadan doonaa waxyaabaha aynu isticmaalno for example de waxaa la isticmaalaa wadooyinka qaar bay speed baa lagu maraa wadooyinka caalamka waxaa lagu odhanayaa wadada waxaa loogu talagalay 100 mitr per second halkiisa kanba waa in 100 mitr aad jartaa waa lagu odhanayaa dayaa la soconaya inaad 100 mitr aad jartay iyo in kale inaad stating ku socoto iyo in kale maxaa lagu kala ogaanayaa doppler effect baynu adeegsanaa radar gun baynu adeegsan kaasoo ay booliisku u isticmaalaan in qofkii speedkii loogu talagalay laamida ama wadada inuu wax ka dhimaa ayaynu ku qabanaynaa qofkii ilaa maxaa dhici kara shilal baa dhacaya markuu qofku speedkii uu ka hooseeyo loogu talagalay meesha for example 100 mitr per second baa loogu talagalay waxaabaad ku socotayba 90 mitr per second
casir ciidamo kuma ogee 90 mitir per second siga soo. Maxaa dhacaya markaa in mid kaloo 100 mitir per second ku socdo oo ka dambeeyay dow uu ku soo gaadho aad iskashaan aad isku dhacdaan labadii gaadhi isku dhacaan. Haddaad ka badiso 100 kiina oo aad ku socoto 110 mitir per second dee waxa dhacaya mid ka horeeyay inaad gaadho oo isagana aad ku dhaawac gaadho labadii gaadhi dhaawac gaadhaan. Maxaa lagu kala garanayaa marka inaad 100kii ku soconaysay iyo inuu kan ka dambeeyay ama ka horeeya uu ka badnaa speedku ku soconayay 100kii. Rather gan baynu adeegsan kaasoo inoo cabiraya speedka uu ku soconayay shaygani gaadhigani ku soconayay vehicle-kani ku soconayay gawaadhidani ku soconayaan. Marka waxaynu kula soconaa oo aynu ku jeegaraynaa inayn speedka gawaadhideenu kula soconno ayaynu adeegsanaa. Kaasaa ka mid ah marka waxyaabaha aynu adeegsanno. waxyaaba kalena waad ku dari kartaan dhowr example kalena waad ku darsan kartaan waaye human error baynu eegaynaa balimka dhegti baniaadamka waaye casharkeennii maanta lesson 4-kii laba qodob baynu ku qaadanayna qodobkii koowaad aynu qaadanay wuxuu ahaa doublar effect qodobkeenna labaad aynu isdul taagi doonno imikana waxa weeye human error dhegta baniaadamka dhegta baniaadamku horta organ kastaaba wuxuu qaabilsan yahay uu dareemaa skinkeenu wuxuu dareemaa kulayl ku dareemayaa ishu waxay dareentaa waxa loo yaqaano ilayskii dareentaa dhegtuna sidaasi la mid ah waxay noo dareentaa jabaqda meesha ka jirta ayay dareentaa marka dhegteenana imise qaybood bay qaybsantaa shaqadoodu waa maxay ayaynu eegaynaa haddii dhegta dhaawac soo gaadho dhaawacaas maamid aynu ka kaban karnaa maamid aynaan ka kaban karaynba intaas aynu eegaynaa iyo qodobka ugu dambeeya oo ah waxa loo yaqaano noise ama codka aynaan u baahnayn jabaqda aynaan u baahnayn maxaa sababa maxaa kordhiya maxaynu ku yarayn karnaa intaas aynu eegi doonno waaye human air has three main parts dhegta biniaadamka saddex qaybood oo waaweyn bay ka koobantahay qaybta koowaad waxay noqonaa outer air waa qaybta ugu sarreysa dhegteenna ay ka mid tahay kofarkan sare ama dhiishkan sare uu ka mid yahay middle air iyo inner air saddexda qaybood bay u qaybsantaa outer airku muxuu ka kooban yahay marka beena oo ah dhiishkan sare muxuu qabtaa shaqadiisa collect the sound around codka ku hareereysan eeriyadeenan ayuu soo dabtaa kofarkan yare sare air canal ama auditory canal oo ah halku soundku marayo isaguna muxuu shaqadiisa tahay direct the sound waves to the thin membrane called air drum shaqadiisu waxa weeyaan inuu hago soundkii uu ku hago membrane xuub qaradiisu aad u yar tahay oo khafiif tahayba aynu magacaabno air drum durbaanka dhegta aynu ku magacaabno durbaanka dhegta maxay kaasu inoo qabanayaa waa la gariirinaya codkii soo galay ayaa gariir ku soo hooya gariirka uu sababayo iyo codka same frequency markay noqdaan ayuu codka aynu maqlaynaa resonance baa ka dhexdhici doona marka air drumtu waa membrane xuub aad khafiif u ah kaasoo soonkeenna uu gaari doono uu soonka gaadha inuu kaga gariirin doono qaybteena ku xidhigtee middle airta aynu odhanno isagu wuxuu ka kooban yahay saddex lafoodoo yaryar bay ka kooban yihiin saddex lafoodoo yaryar oo aynu ku magacaabno ossicles saddex lafoodna waynu arki doonaa the outermost being joined to the air drum qaybta xagga dabadda wuxuu kaga xidhan yahay waxaa loo yaqaano air drumki bay ku xidhan yihiin oo dabadda waxay ku xidhan yihiin air drumti saddexdeena lafoodoo yaryar oo ossicleska aynu ku magacaabnay when the air drum vibrates marka air drumkeenu uu gariiro durbaankii dhegta markuu gariiro the ossicles vibrates too ossicleska lafo yar yaraan way gariirayaan gariir ka badan intuu gariiray air drumka oo waa sensitive wuu ka gariir ogyihiin marka la barbar dhigo air drumka inner airku isaguna muxuu qabtaa shaqadiisu ay tahay waa halka ugu dambeysa codkaynu gaadhay markaynu codka dhegta u dirayna the vibration in ossicles vibration gariirkay samaynaya ossicleskay lafeynaya transmitted waxay gudbinayaan on the sensitive part in the inner air qaybta loo yaqaano ossicleskayna markii gariir sameeyaan waxay u transmit gareynayaan ama u gudbinayaan qaybta sensitive-ka ee dhegteena inner air-ka
qaybta gudaha ee sensitive-ka ayay gudbinayaan. This is a coiled coil tube known as cochlea. Waa tube yar ama waa duub wareega oo isku laablaabmaya, kaasaynu ku magacno cochlea. Cochleasi waa sensitive part u gudbinaya maskaxda informationki, maskaxduna dib codka soo turjumaysa. Qof baa inala hadlay qofkani, waxaabaa la dhahaa axmed baa la dhahaa, axmedkani nala hadlay codkiisa si loo garto waxaad diraysaa codka waxa loo yaqaano cochlea, which sends impulse to the brain, maskaxday u diraysa, maskaxduna way soo turjumin, markii soo turjumto qofkii saasaynu ku garanay, codkiisa saasaynu ku garanay. Dhegtu markaa saddexda qaybood ay ka kooban tahay, laba qaybood ka midi waynu awood waxaynu leenahay hadday wax ku dhacaan in recovery aynu ku sameyno, aynu duba habeyn aynu ku samaysan karno. Waynu aragnaa dadka waaweyn oo kale ama durbaanka dhegtu ha xumaado ama ha xumaado, waxa loo yaqaano maxay middle ear-keenu yah, hadday labada qaybood ay hore xumaadaan qofkaasi weli wax ka qabasho uu leeyahay oo wax waynu ka qaban karnaa. Laakiin haddii qaybta inner ear-ka ay wax gaadhaan, dhaawac gaadho, qofkaasi waxa ku dhici doona inuu dhega beelo. Qofkan wuu dhega beelay markuu leenahay oo waxba maqli maayo markuu leenahay, qofka waxaa xumaaday qaybtii waxyeelo gaadhay qaybtii inner ear-keena, qaybtaasna shaqo kama qaban karno. Laakiin labada qaybood oo kaleba haddii dhaawac gaadho waynu ka qaban karnaa. Qaybtani waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan waxa loo yaqaano nerfiskeeni bay ku xidhan tahay, nerfiskeeni ayay ku xidhan tahay. Haddii dhigta muuqaal ahaan aynu eegno, muuqaalka dhigta haddaynu eegno waa sidan oo kale. Saddex qaybood bay u qaybsan tahay: outer air, middle air iyo inner air. Saddexda qaybood bay ka kooban tahay. Outer air-ku muxuu ka kooban yahay? Beena iyo ordinary canal ayay ka kooban tahay, meesha codku marayay iyo kofarkii sare, dhiishkii sare ayay ka kooban tahay. Inna middle air-ku, middle air-keen isaguna wuxuu ka kooban yahay saddex lafood: strab, anvil iyo hammer. Saddexdaa qaybood ayay ka kooban tahay middle air-keen, middle air-keen saddexdaa qaybood, saddexdaa lafood yaryar bay ka kooban tahay. Air drum-ku xaggan uu la socdaa waaya qaybtan kale inner air-ta aynu odhanno waa cochlea-ha iyo systemka nerfiska qaadaya codkeena. Qayb aynaan ku darin baa jirtay markaynu ka hadlaynay oo aynu naqaano semicircular canal. Qaybtaasi fluids weeyaan, waa qaybta balanceka qofka ka qayb qaadata. Imika haddii sa ilmaha yar u wareego ama aad sa isku u wareegaalaysato, waxaa dhacaysa haddaad istaag, markaad istaagayso waad wareereysaa. Maxaad la wareegaysaa? Fluidiskii halkaa ku jiray, semicircular canalkeena ku jiray, ayaa waxaa ku dhici doona qofkii inuu balanceki u kalumo. Semicircular canalkaasi wuxuu inoo saamaxaa balanceken inaynu isbalance gareyno ama qof xasiloon aynu noqono iyadaa ka qayb qaadata. Haddii fluidkaasi uu khalkhalo, qofkii ma taynaan karay uu wareeraya. Marka saddexda qaybood ayay dhegteenu ka kooban tahay: outer air, middle air iyo inner air ayay ka kooban tahay. Waayo bal waxaynu eegin waxa loo yaqaano imikana noiska ama codka aynaan u baahnayn, codka aynaan u baahnayn waxaynu ku magacownaa noise qaybtaasi bal imikana eegi doona. In yar noise pollution, jabaqdu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qayb aynu u bixinay noise pollution oo dee dhegteena aynaan u baahnayn, dhegta u baahnayn, iyo qayb aynu u baahanno dee dadkan dhegeysigood iyo waxaynu u baahanno oo dhan oo aynu ku raaxaysanno codadkooda. Noise pollution-ku waa maxay markaa? Unwanted sound, codka aynaan rabin ama jabaqda aynaan rabin, aarkool waxaynu ku magacownaa noise. Noise baynu ku magacownaa. Waayo noise-ku wuxuu sababaa damage buu dhegteena ku sababaa, can cause tiredness, waxaanu sababaa daal, qofkii inuu daalo kale. Qofkii maanta dhan markuu uu ku dhex jiro meel buuqaysa ama qaylinaysa, qofkii wuxuu noqonayaa marka dambe qof daalan buu iska noqonayaa.
way dhacdaa taa waynu aragnaa inta badan masaajid baad soo gelaysaa maalinta jimcaha oo kale ay u badanta masaajid baad soo gashay oo waqti hore soo timi dadka qur-aankii wada akhrinayaan marka ilaa maanta o dhan qur-aankii la akhriyo qofku markii dambe wuu iskaba seexanayaa hurduu iska gelayaa maxaa sababa maxaa keenay hurdada inuu qofkani gamo dhegtii codadkana badana ee soo baxaya meesha ka soo baxaya uma baahna deetana wuxuu qofkii ku dhici doonaa inuu daalo uu iskaba gamaabo khudbadiiba aanu dhegaysanba hadduu doono oo khudbadii ka seexdaba dadka waaweynnaba inaynu ku sii badantahay taas it is too low hadduu codku noqdo mid aada u badan it is too low the result is sickness and the temporary deafness haddii codku uu noqdo mid aada u sarreeya ama aada u badan hadduu noqdo codku wuxuu sababaa sickness qofkii inuu iskaba xanuunsado dee xanuun dareemo daal iska dareemo and temporary deafness iyo dhega la-aan muddo temporariya qofkii inaana waxba maqlaynba haddii uu bato waxa loo yaqaano lowga codkaasi uu aada u bato wuxuu sababaysaa qofkii inuu temporary deafness qaado dhega la-aan muddo yaroo kooban ah waaye maxaa ka mid ah ashaada noiska maxaa example maxay noo noqon karaa aircraft motor vehicles very low musics and machines waxyaabahaasaa ka mid noqon karaa diyaaradda guuxeed oo kale garoonka oo kale qofka jooga guuxaa badane baxayo qofku dhegtiisu hadhow xamili kara mise hadduu si caadiya uga shaqaynaya meesha gawaadhida meelay saxmadoodu badan tahay ilaa maanta o dhan gawaadhidaasi ay soo saarayaan zone qofku xamili kari maayo firlowd muskis o kale cod dhega erfanaad gashatay maanta o dhan baad heesi kuu baxaysay ama gaadi baad saarnayd oo hees baad samadaa iska geysatayba ama qur-aan baabaad samadaa geysayba qofkii waxaa ku dhici doona qofkii inuu difness uu yaro dareemo temporary difness uu dareemo dhega la-aan muddo yaroo koobana mashiinadoo kale ka mid a sida kuwa muxuu ahaa faaradoo kale iyo waxyaabahaasoo dhan waxay sababayaan waxaa loo yaqaano noise pollution marka casharkeenni maanta intaasaynu ku joojinayna waxaanu soo qaadanay doblar effect iyo human air iyo noise pollution saddexdaasaynu qodob baynu eegnay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu